kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaan badda wadayaal ku soo dhawaada qodobadii warka qodobada xiisaha leh ee aad wararkeenna ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha soomaaliya oo si cad u diiday xilka qaadistii madaxweyne ku-xigeenka galmudug ku sameeyey wasiirkii arrimaha gudaha cabdi waayeel iyo xiisad ka taagan galmudug shilqoollo halis ah oo loo maleegayo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada soomaaliya iyo sarkaalka farmaajo u qaabilsan dabagalka iyo basaasnimada siyaasiyiinta oo dabada ka riixaya qorshahan doorashooyinkii somalilan oo lasoo gabagabeeyey iyo waxyaabihii ku cusbaa doorashadaasi ayaad wararkeennagi ku daawan doontaan kiiniyana waxa ay digniintii ugu dambaysay u dirtay hay-adaha qaramada midoobay iyo ururada caalamiga iyadoo ugu hanjabtay inay joojinayso duulimaadyadooda soomaaliya dowladda masarna waxa ethoobiya ugu hanjabtay inay weeraru doonto haddii ay ku sii socoto ku adkaysiga ku-xad gudubka biyaha niilka iyo xaaladdii labadaasi dal oo meel xun maraysa kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminkii haatanna kuwa iyo kuwa kale oo faahfaahsan isku diyaariya aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa si cad waxa uga soo horjeestay xilka qaadistii uu madaxweyne ku-xigeenka galmudug ku sameeyey wasiirkii arrimaha gudaha ee maamulkaasi cabdi waayeel diidmadaasi madaxweyne farmaajo ka muujiyey xilka qaadista mas-uulkan ayaa waxay sababtay in khilaaf aada culusi uu soo kala dhex galo madaxweyne farmaajo iyo madaxweyne ku-xigeenka galmudug cali daahir ciid taasoo markaasi salka ku haysa xilka qaadistan lagu sameeyey wasiirkii arrimaha gudaha ee galmudug waxaana la soo wariyey in madaxweyne farmaajo uu si badheedha ugu soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka inuu ka laabto go-aankiisa xilka qaadista taasoo markaasina master cali daahir ciidnisna uu si cad ugu diiday kuna wargeliyey farmaajo in arrimahan ay yihiin kuwa u yaala galmudug madaxweyne ku-xigeenka galmudug ayaa la sheegay in madaxweyne farmaajo uu sheegay in wasiir waayeel uu doonayey in khalkhal amni uu ka bilaabo balanballe taasina aanay markaasi dhacaynin xukuumaddiisuna aanay tixgelinin in dib soo celinta shaqhsi lagu soo eedeeyey kicinta xaalad siyaasadeed hadalkaasi oo markaasi madaxweyne farmaajona aada uga cadhooday madaxweyne farmaajo ayaa la sheegaa in ay aad iskugu dhowaayeen wasiirkii arrimaha gudaha ee galmudug ee xilka xayuubinta lagu sameeyey waxaana wakhtigan mid kastaba uu ku dheggan yahay go-aankiisa iyadoo markaasina durba ay bilaabeen dhexdhexaadinta labadan mas-uul waa madaxweyne farmaajo iyo madaxweyne ku-xigeenka galmudug khilaafkaasi cirka isku shareeray kadib dhanka kalena xildhibaano ka tirsan baarlamaanka galmudug ayaa iyaguna waxay ku howlan yihiin diyaarinta mooshin ka dhana madaxweyne ku-xigeenka cali daahir taasoo markaasi ay ku doonayaan in isagana xilka lagaga qaado kuna soo eedeeyeen markaasi eedeymo kala duwan oo salka ku haya kicin siyaasadeed xildhibaanadana durbad bilaabay dardartooda mooshinka ayaa waxay garab si toosa uga helayaan filla soomaaliya waxaana dadka siyaasadda gorfeeya ay tibaaxeen inay toos markaasi uga amarqaadanayaan madaxweyne farmaajo oo markaasi isagu muujiyey diidmadiisa xilka qaadista saaxiibkiisa waayeel sidoo kalena markaasi mar kale doonaya inuu muujiyo awooddiisa madaxweyne iyo weliba sida markaasi uu faragelinta ugu hayo galmudug farmaajo waxa uu ka soo jeedaa caabud waaq jufadiisa ayaana ku badan golaha deegaanka ee degmada balanballe loo sameeyey laakiin madaxweyne ku-xigeenka oo ka soo jeeda balanballe isagiyo deega dadkiisaba ma ogola sidan wax loogu qaybiyey marka laga yimaado in farmaajo iyo waayeel ay ahaayeen laba mas-uul oo saaxiibo dhow isku ahaa haddana dhanka kale marka la eego waa isku deegaan taas ayaana keentay in khilaafkan ka dhashay xilka qaadistiisu inay gaadho filla soomaaliya cabdi waayeel ayaa laga cabsi qabay inuu xiise dagaal ka huriyo balanballe kadib markii golaha deegaanka uu badiyey beesha uu ka soo jeedo taasoo markaasi ay ka cadhoodeen beelaha kale kadibna keentay in xilka si toosa looga qaado sababta labaad ee wasiirka arrimaha gudaha galmudug xilka looga qaaday ayaa madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ku sheegay inay ahayd gudasho la-aan xilkii loo igmaday iyo shaqadii uu qaranka u hayaba iyo weliba sidoo kale hurinta colaad beeleedyo ka bilaama deegaanada galmudug oo markaasi wasiirku doonaayey xilka qaadistan wasiirka arrimaha gudaha galmudug lagu sameeyey ayaa waxay timi kadib markii wasiirka arrimaha gudaha galmudug cabdi waayeel uu magacaabay golaha deegaanka ee degmada balanballe taasoo markaasi khilaaf hor la dhalisay islamarkaana qaar ka mid a beelaha dega degmadaasi ay si weyn uga soo horjeesteen qaabka wax loo qaybiyey wakhtigan xaaladda balanballe ayaa degan waxaana ka socda dadaalo la doonayo in dib loogu soo dhiso golo deegaan oo beelaha degoodan ay ka wada dhex muuqdaan xaaladan wasiirka xilka qaadista lagu sameeyey ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli kala guura oo ay soomaaliya la filayo in muddo lixdan maalmood gudahooda
ay kaga dhacdo doorashada madaxtinimada Soomaaliya iyo waliba tii baarlamaanka. Sidoo kale waxay ku soo beegmaysaa xilli dhowaan uu heshiis laga gaaray oo qodobadii markaasi ugu waaweynaa ay dhinacyadan isku maandhaafsanaayeen oo ay ka mid ahaayeen arrimaha Soomaaliland iyo waliba gobolka Gada oo iyaduna muddooyinka u dambeeyayba xiisad siyaasadeed ay ka tagnayd. Deegaanada Galmudug ayaa laga cabsi qabaa inay xiisado siyaasadeed ay ka bilaabaan, sidoo kalena haddii ay dhabowdo xilka qaadista mooshinkan ay wadaan baarlamaanka Galmudug ayaa waxay suurtagelinaysaa markaasi in Galmudug ay ka bilaabaan qulqulatooyin siyaasadeed si la mid ah sidii Jubbaland. Watahay imikii haatanna habal aynu eegno dhanka iyo Soomaaliland iyo waliba doorashadeedii. Waxaa si rasmi ah u soo ilaatay doorashadii maalinkii shalay ahayd looga dareeray guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland ee lagu soo dooranayay golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Doorashadan oo ay codkooda dhiibanayeen in ka badan 1,600,000 oo qof ayaa waxay u dhacday qaab nabdoon oo markaasi aanay wax dhibaato ah ka dhicin saacadihii ay socotay. Waxaana sidoo kale la soo wariyey in dhammaanba sanaaduuqdii doorashada isla xalayba badankooda lagu soo xareeyey xarunta Komishanka Doorashooyinka ee Soomaaliland ee magaalada Hargeysa si markaasi loo bilaabo tirinta codadka murashaxiintu ay kala heleen. Doorashadan oo ahayd mid isku sidkan isla markaana lagu soo dooranayo golayaasha wakiilada iyo deegaanka ayaa saacadii ay socotay waxaa isha si dhow loogu hayay arrimihii ku cusbaa doorashadaasi. Waxaana sanadkan doorashadan ku cusbaa in waqtigii loo asteeyey la dhaafiyey oo goobaha qaarkood laga codeynayay ilaa 9 ama 3 saac oo habeennimo, isla markaana aan goobahaasi la xidhin ilaa inta uu qofkii ugu dambeeyey codkiisa uu si rasmiya markaasi u dhiibanayay. Sidoo kalena doorashooyinka Soomaaliland ka dhacay waxaa ku cusbaa in Komishanka Doorashooyinku markii ugu horreysay ay amar ku bixiyeen in xitaa dadka la diiday kaadharkooda iyo kuwa goobadalka lagu sameeyeyba ay ku codeyn karaan waraaqaha ay haystaan meel kasta oo markaas ay codeynta doorashadu ka socoto, taasoo markaasi ka farxisay xisbiyada mucaaradka oo markii hore walwal xoogan ka qabay dhexdhexaadnimada komishanka. Maadaama saacadii ugu horreeyeyba ay soo baxeen cabasho badan oo la xidhiidha qaabka codeynta, dad badanna lagu wargeliyey inaan liiska magacyadu aanay oolin goobihii ay iska diiwaangeliyeen. Sidoo kalena Komishanka Doorashooyinka ayaa iyaguna shalay waxa ay furfureen hal xidhaale hor yaalay oo muujinaya qaabka ay dhex uga noqdeen xisbiyada, maadaama oo mucaaradku markii hore saluug badan ka qabeen muddo dheerna la isku maandhaafsanaa xulista komishanka oo qaarkood xisbiyo siyaasadeed ba ay ku jireen. Komishanka ayaana xalliyey cabasho badan oo markaasi ay qabeen xisbiyada mucaaradka iyagoona tixgeliyey dalab ay u soo jeediyeen oo ahaa in aanay codeynin qof ka yar da'da codeynta iyo waliba qof kasta oo dhalasho ahaan ka soo jeedin Soomaaliland, maadaama iyadana ay soo baxayeen warar tibaaxayay inay kaarka diiwaangelinta codeynta ay qaateen dad markaasi dhalasho ahaan ka soo jeeda qoomiyadaha Oromada iyo Yemeniyiinta oo ah qaxuntiga ugu badan ee markaasi Soomaaliland ku nool. Doorashooyinka Soomaaliland ka dhacay ayaan waxaan ka dhicin wax rabshada oo u dhexeeya bulshada iyo ciidamada, sidoo kalena waxaa la filayaa in toddobaadkan gudihiisaba lagu dhawaaqo natiijada doorashada iyo weliba murashaxiinta u soo baxay golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Soomaaliland. Sidoo kalena isla xalayba waxaa dib loo furay dhammaanba xuduudihii xidhnaa iyo isku socodkii gaadiidka ee la hakiyay saacadihii doorashadu ay socotay. Waxaana sidoo kale weli adkeynta goobaha cod bixinta iyo sanaaduuqda ku howlan ciidamadii loo howlgeliya arrimahaasi oo dhammaan 12,000 oo ciidamada booliska. Doorashooyinka Soomaaliland ee shalay ka dhacay ayaa noqonaya tii toddobaad ee nidaam qof iyo cod uga dhaca Soomaaliland 30 sannadood ee ay Soomaaliland jirtay. Waxaana sidoo kale doorashooyinka si weyn markaasi u dhaweeyey beesha caalamka oo iyagana laftooda ay xubno goobjoogayaal u joogeen kuna dhiiriyey Soomaaliland in ay markaasi fuliyeen ballanqaadkoodii ay ku galeen heshiiska ay wadagaleen ee dhigayay in 13 kamishamey ay dhacdo doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka Soomaaliland. Muddo dheer ayaa waxaa marba dib u dhacayay doorashooyinkan iyadoona kuraasta ay golaha wakiiladu fadhiyeen muddo 15 sano oo muddo kordhina, halka sidoo kalena golayaasha deegaanku iyaguna ay fadhiyeen 9 sano oo 3 ka mid ay ahaayeen muddo kordhin. Waxaana tani ay meesha ka saaraysaa muddo kordhintaasi iyadoona iminka si rasmi ah loo soo dooran doono golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee 5 sano ee soo socda. Markaasi manjaraa u hayn doona samaynta xeerarka shuruucda iyo weliba hagaajinta degmooyinka dalka. Sidoo kalena waxaa meesha ka baxaysa cabashadii iyo weliba kalsooni darradii xisbiyada mucaaradku ay ka qabeen Komishanka Doorashooyinka oo ahaa waxa kaliya ee waqtiga u dheer uu ka taagnaa khilaafku, isla markaana ay xisbiyadu saluug badan ka qabeen gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland oo markaasi ay ku eedeynayeen inuu ahaa siyaasi ka tirsan xisbiga kulmiya, sidoo kalena xilal ka soo qabtay xukuumadda oo aanay markaasi isku hadlayn karin. waxaana sidoo kale aada loogu dhagtaagayaa natiijada markaasi ka soo raaxda doorashadan shalay toola
كدعضي سمالي لان المرشحين تيكا قيب قلي دورو شوين كا يجور الدربة وحاي بلابين هنا يودكرا الرعيان اسلامر كان اي باردتا نكو سمعيان نتيجة عضادك مركاسي كهلين قبل هذا وحاسيق غارة مركاسي لو هذا الهي براها بلشدنا آدو قبضنا ان بلشدو اي سي آدو مركاسي اوكو دورتي قفك استو آدو ديسانا وكو شيغي انو عودكي ساسيي برخة جامع بطون وافاييك حزبيق موداني سيدو كلا لكمي دبيلاها لغتيرا دبدي هاي سومالي لان كنول وحاي سومالي لان نقوتي مركي وقو الرئيسي الانتي كدن بيسي كون ساقا البقولي اللي ان سومالي لان قولا ياشا وكيلا دا ايكو ياشان بيشا قبوية حبين كمي دبارلمانكا سومالي لان ايا انتا بدن وحالقو دليلا ان دورو كان يكون عن وقت اللي أستيجي برس تاس بدل كذا حد روا حلقو ما شرتاين أي تاعي مركزي جوب سن بدورة يقعد عن دورشين كسدو كلنا كوكب سمان دورشين كذا هالقف نظام كقف يعتكا دولة كينيا يا يدنا هاي ذا قرمدة مذوبي يورد عالمي جا وحى يجوه إن جبتي إن يتشوشين يسو دولة ما دي دو الصومالية كدي مركي كوي ذي سي إن قاب سياسة ذي سنة يو ذيك سدين فصحي دولة ما دي ذا أي سي سي دولة كينيا وحى يشيكتي إن يكفر سنة يسو تلا بدا مركاسي قادنا يسو هدي أي رماس سياسة كوسي سعدان إذا مركان هاي ذا هاي يورد عالمي جا دولة ما دي ذا أي فصح ذي أي تشوشين ويان دناها كلا قرصون السفر ذا كل من وزارة الرمية الدبدة كينيا يا ور قرالة أو أي صوص صارتي وحايكو هذا يسيها يذهن قرمي دا مدوبي يوليبا أرد عالمي غاية هول قلدة دبلوماسية با إن يسيقل دانو هذا يكسدن فسحي لسيي وي الرمية سياسة دو هذا يكسدن دولي ما ديدا سيدو كلنا وزارة دو وحاي انتا سيكو درتي إن هاي ذهني أي كو حد قد بين قوان كي أي دولة دو كتوشي سي دولي ما ديدي سياسة دي سوماليا إلا أمر دنبي وزارة الرمية الدبدة كينيا وحي قرال كذا انت سكو درتي ان اي مهم تهي ان دمان بدن عيدا سي حسين اني تحقليان قوان كالدولة دا اسلامر كان عانا الدولي ما جدو دو استعمال النظام قلدان وكب حسن صوبتا كليا مركاسي لوغو فصحي وزارة دايا وحا يقدك تهي دان ان دولي ما جدو بنا آدم نما اي تهي إلا اذيك صدا الرمى بنا آدم نما وكليا هاد دي كلا نيقونا اي قبي اهم با مركاسي توشين دونان دولي ما جدو الصوماليا قوان كان عصوب يدقنينتن اي دولة دا كينية صوصارتي ايا كدن بيسي كدي مركي دحدا حادين لسميه اي دولة دا فدرال كي سوماليا كا قولاتي ان ديبلو سعليو حدير كي دبلوماسية ديد ايو دحيي كينية يا سوماليا ومركاسي سوماليا اي قبيهان بحرير كاسي او شرطي وحانا حصود مدن ان لكن سوماليا اي دي دي انقاد كا كينية لسوغل يا سوماليا تاسو مركاسي كينية اي دي دا لبضا كبحيسي وحانا كينيا لف دونكش كون نقش قوان كاسي سوماليا يكو دي ديقاتكا مادام او مركاس دقالاه وقوبة دانو كينيا كاسو قلقاتكا ديقان هذا سوماليا لكينو انتاسي كدب كينيا ايا يدرا واحاي شاعيسي ان مدى صدح بلوضا ايا كيسي دولي ما جيدي سوماليا بلسا واحاي كرابتي دولي ما جيدا عافماتكا يكوا قرقار كبين آدم نمدا سنديه ودن بيه حرير كينيا يا سوماليا يا سي حماني كدي مركي سوماليا اي دي دي ندام مسافكرة دا لغو حقرو حال انتا موران كبادة سوماليا يقود بيسي محكمة دا عدالة دا دونكا وقتي قلنا محكمة دا سنا يكو اولان تايس او سارستا قوان كيدا سالكا كو ايا موران كان مجدد دير كتاقنا بادة او دي حيا كينيا هي سوماليا كينيا وحاي قيد قابان يمد دير بمركاسا يفوشي سيدا اي محكمة دا عدالة دا دون كوغسو ساري لهايد كيس كبادا اسلامر كان مركاسي لو قد ما إلا هاد دي بدا بل ستاس سوماليا يا دي دي وحانا حسود مدن ان كينيا آني كاقيب قلين فردقي اللي قودة قيساني يقر مقل كيس كاسي كليانا اي دود دي دا هالكاسا يكوسو بندقين غران ندي مركاسي او دود دي سوماليا حيسد دا كينيا يا سوماليا يا وحا سيك عيسي كدي مركي كينيا اي بلوضي قران قل يهشيسي اي لقشو سومالي لان يدو دو وأن يشيس دور قذب كوبان أي مدحوين ياش الصومال يكيني كو وذقل النيروبي تاسو مركز سيقوم مهم سنعين إن حفيز كينيا كفرة الصومال لان يولب إن ديقات كينيا كبح لك ينو ديقان هذا الصومال لان لما قرن أي هلك مركز سيقود دم بين تحيسة دبلوماسية ديد إيه ودي حي سندي ودن بي كينيا يا الصوماليا سيدو كلنا مربدا واحد دقال الأحمرين إذا ماذا كينيا يولب كوا الصوماليا حدودك dadka siyaasada gorfeeya ayaa go'aan kan markaas Kenya ay ka soo saartay iyo digniinta ay u dirtay hay'adaha qaramada midoobay iyo ururada caalamiga waxa ay ku fasireen inay tahay talaabo adag oo markaas Kenya ay ku doonayso in iyaduna ay ku muujiso awoodeeda si markaas ugu dambeeyay loogu qanciyo Soomaaliya in deegaanada looga ogolaado in qaadka meeroga la keeno
sidoo kale dadka siyaasadda korfeeya talaabadan waxay ku tilmaameen mid qalada sida iyadoo markaasi muhiim ay tahay in labada dalba ay xalka gaadhaan arrimaha la isku maandhaafsan yahay balse dadkaasi waxay si weyn iyaguna uga soo horjeedaan in kiiska badda laga soo saaro maxkamadda markaasi ay soomaaliya gudbisay cadaaladda adduunka iminkii haatana bal aynu yaro jaleecno dhanka iyo filla soomaaliya iyo shirqoolo dhagaraysan oo markaasi lagu howlan yahay villa soomaaliya ayaa ku howlan qorshe dhagaraysan oo la sheegay in la doonayo in lagu shirqoolo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada soomaaliya sida ay tibaaxeen xoga amni oo la helay shirqooladan oo la doonayo inay dhacaan toddobaadyadan gudahooda ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo la doonayo in xitaa lagu khaarajiyo haddii la awoodayo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo midooda murashaxiinta soomaaliya oo markaasi si weyn uga soo horjeestay in doorashadu dib u dhacdo isla markaana muddo kordhin loo sameeyo madaxweyne farmaajo iyo weliba dowladdiisa waxaana qorshahaasi wada oo dabada ka riixaya sida ay la amni tibaaxeen sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda sirdoonka NISA markaasina ka agdhow madaxweyne farmaajo una qaabilsan dabagalka siyaasiyiinta kaasoo lagu magacaabo cabdilaahi daahir cabdilaahi amaba ugaas cabdallah qorshahan oo ah mid lagu abaabulayo filla soomaaliya ayaa ujeedadiisu tahay sidii mar kale loo carqaladayn lahaa doorashooyinka la filayo inay soomaaliya ka dhacaan loona meelmarin lahaa muddo korrintii golaha shacabka u sameeyeen hay-adaha dowladda ee madaxweyne farmaajo sidoo kalena waxaa la doonayaa in meesha laga saaro gebi ahaanba heshiiskii ay dhowaan wada galeen dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee markaasi lagu wada gaadhay tendhada afisioni xubno dhanka amni ka howlgala ayaa bixiyay xogtan waxaana warku intaasi ku darayaan in korneyl cabdallah iyo kooxdiisa dabagalka siyaasiyiinta ay farmaajo kala kulmeen cadaadis tallaabo ah la qaado hase ahaatee cabdallah dheere ayaa durba waxa uu dejiyey qorshayaal badan oo markaasi uu ku doonayo inuu ku qanciyo madaxweyne farmaajo kuna farxad geliyo si markaasi ay mar kale muddo kordhintaasi u si ansax noqoto dadka ogaalka buuxa uleh cabdilaahi dheere amaba ninka lagu magacaabo faylka madow ee farmaajo ayaa waxay aaminsan yihiin in wax waliba ay suurtagal ka yihiin qorshayaal badanna uu dejiyey madaxda dowlad goboleedyada iyo midooda murashaxiinta walow kuwaasina aan la caddaynin sarkaalkan ayaa la sheegay in safarkiisi ugu horreeyey ugu baxay dalka ruushka walow aan si rasmiya markaasi loo garanaynin ujeedada rasmiga ee uu safarkaasi ugu baxay iyo waxa uu halkaasi ka soo qaban doonaba korneylkan oo si i a da maraykanka u qaabilsanaan jiray duqeymaha lala eegto al-shabaab ayaa si hoose u fuliya howlgallo halisa oo markaasi qorshaysan sidoo kalena wakhtigan waxa uu ku howlan yahay qorshahan dhagaraysan ee uu ku doonayo in mar kale ay ku hirgasho muddo kordhin loo sameeyo soomaaliya taasoo markaasi cabsi gelinaysa murashaxiinta iyo weliba dowlad goboleedyada soomaaliya shirqooladan halista badan ee lasoo diyaariyey ayaa laga cabsi qabaa inay kala kiciso xaaladda soomaaliya maadaama oo durba ay soo ifbaxeen ifafaalada wararkaasi sidoo kalena waxa uu ku soo aaday xilli toddobaadkii hore uun heshiista safgarada laga gaadhay khilaafkii iyo murankii ka taagnaa doorashooyinka soomaaliya ee muddo dhaafay taasoo ay kala saxeexdeen meladda madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada soomaaliya ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble oo markaasi dadaaladaasi isagu ku howlanaa ayaa sumcad badan waxa uu ka helay xallinta khilaafaadkan iyo isku soo dhoweynta aragtiyaha kala duwan ee ay qabeen mucaarad iyo muxaafad waxaana markaasi laysla gartay in doorashooyinka lagu qabto muddo lixdan maalmood gudahooda sidoo kalena guddi waxaa loo saaray hirgelinta arrimahaasi oo ay ka mid tahay gobolka gedo soomaaliya ayaa qorshaheedu marka hore waxa uu ahaa in doorashooyinka ay ku qabsoomaan diseembar sanadkii labaatan iyo weliba februari sanadkan labaatan balse dib u dhac ayaa ku yimi sababo badan oo ay dowladdu soo bandhigtay awgood muddo kordhintii loo sameeyey madaxweyne farmaajo iyo hay-adaha dowladdiisana waxaa ka dhashay dagaalo ka dhacay muqdisho oo sababay khasaare naf iyo maalba leh haddii qorshahan filla soomaaliya ay abaabulayso oo u hirgalo waxaa meesha ka baxaysa kalsoonidii lagu qabay in doorashooyinku ay dalka ka dhacaan sidoo kalena waxay muran badan uu mar kale soo dhexgeli doonaa dhinacyadii ku heshiiyey arrimahan iyo in doorashooyinka soomaaliya ay ku dhacaan wakhtigooda soomaaliya ayaa wakhtigan waxay ku jirtaa marxalad kala guura waxaana sidoo kale wakhtigan ay ku soo aadaysaa xilli la filayo in muddo soddon maalmood gudahooda lagu qabto doorashooyinka madaxweyne farmaajana waxa uu durba bilaabay ololihiisa ku aadan sidii uu mar kale u noqon lahaa madaxweynaha soomaaliya ee soo rogaal celiya afarta sane ee soo socda taasina waxay sababtay in qorshayaal badan markaasi ay diyaariyaan filla soomaaliya iyo weliba madaxda sida aadka ugu dhow durba
madaxweyne farmaajo iyo kooxdii saabaabul kololaha u qaabilsan waxay la hadleen isla markaana ay khadka telefoonka la wadaageen madax dhaqameedka ku hawlan soo xulista xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada iyagu doonaya inay soo xulaan xubnaha aqalka sare. Waxaana madaxweyne farmaajo ololaha uu ku hawlan yahay ay tibaacaysaa in badiba uu ku hawlan yahay inuu doonayo inuu gacanta ku dhigo aqlabiyadda baarlamaanka dooranaya madaxtinimada Soomaaliya, maadaama oo ay fashilantay nidaamkii hal qof iyo hal cod ahaa ee markii hore la doonayay inay u qabsoomaan doorashooyinka Soomaaliya. Si weyn ayaa waxa isha loogu hayaa dhaqdhaqaaqyada u wada madaxweyne farmaajo iyo weliba filla Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa waxay isu kulluucan baaraysay hadalkii ra-iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Ahmed uu ku sheegay inay in ka badan 100 biyo xidheeno waaweyn iyo kuwo yaryarba ay ka dhisi doonaan dalkooda islamarkaana aanay marnaba ka laaban doonin buuxinta dhaamka biyo xidheenka ay ka dhisanayaan wabiga Niilka oo markaasi si weyn u sii qarxiyay khilaafkii muddada dheer ka taagnaa dalalka Suudaan, Ethiopia iyo Masar. Hadal qoraalo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ay soo saartay ayaa lagu sheegay in Ethiopia ay weli muujinayso daacad xumo kuna xadgudbiso xeerarka caalamiga, sidoo kalena aanay marnaba raalli ka ahayn in xal laga gaadho khilaafka ka taagan biyo xidheenka Niilka. Waxaana sidoo kale Masar ay sheegtay inaan iyaduna ka laaban doonin go'aankeeda ay kaga soo horjeedo in Ethiopia ay buuxiso biyo xidheenka, sidoo kalena ay ku dhisto in ka badan 100 biyo xidheeno waaweyn iyo kuwo yaryarba. Masar waxay sidoo kale sheegtay in had iyo jeerba ay aqoonsan yihiin xuquuqdii dhammaanba dalalka ku xeeran wabiga Niilka iyo mashaariicda biyo dhistaan, balse waa in marka hore la tashiyo iyo heshiisyo laga gaadhabay tiray dalalka ay waxyeeladu ka soo gaadhi karto. Masar oo u hanjabaysa Ethiopia ayaa waxay sheegtay in haddii Ethiopia ay ka laaban weydo go'aankeeda ay cawaaqo xumo ka horseedi doonto gobolka. Sidoo kalena Masar waxay sheegtay inaanay marnaba ogolayn in mug biyo ah oo ka dhimaan biyaha ay ka hesho wabigaasi. Suudaan, Masar iyo Ethiopia ayaa muddooyinka u dambeeyay khilaafkoodu cirka isku sii shareeriyay kadib markii Ethiopia ay sheegtay inay ku sii adkeysanayso inay buuxiso biyo xidheenka ay ka dhisanayso wabiga Niilka, taasoo markaasina si weyn ay u saluugsan yihiin dalalka Suudaan iyo Masar. Masar oo 90% ay bulshadeedu ku tirsan yihiin biyaha wabiga ayaa waxay u aragtaa inay isdhimi doonaan haddii biyo xidheenkaasi la buuxiyo biyihii ay ka heli jirto wabigaasi, halka sidoo kale Ethiopia ay u aragto inay faa'iido badan u leedahay bulshadeeda ayna heli karaan adeeg koronto aad u jaban. Dhexdhexaadin badan oo dalalkaasi laga dhexgalayna fashil ayuu ku soo dhammaaday. Waxa ugu dambeeyay dhexdhexaadintii midowga Afrika uu ka galay oo ilaa haddaan wax natiijo laga soo saarin, Ethiopiana waxay ku sii adkeysanaysaa go'aankeeda inay buuxiso biyo xidheenka, halka Masar iyo Suudaan oo iskarabsanayaana ay durba dhaqdhaqaaqyo militari ay ka bilaabeen goobaha u dhow biyo xidheenka, iyagoona dhuluntisi militaarkaasi ku soo bandhigay. Cabsi weyn ayaa laga qabaa in xaysadu ay cirka isku shareertay in dagaalo dhex maraan labada dhinac. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa u dambeeyay wararkeenna. Igtan iyo inta mid lamid ku kulmaynaan idinku dhaafna sidaas iyo nabadgelyo.